madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulamo kala duwan ka wada waddanka Nigeria, halkaasi oo ay siyaabooyin kala duwan u gaareen isaga iyo wafdi wasiir ah oo uu hoggaaminayay. Madaxweyne Laftagareen ayaa casuumaad ka helay madaxweynaha ismaamulka Kaduna ee waddankaasi Nigeria si uu ugala hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee waddanka Nigeria ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka uu madaxweyne Laftagareen la qaatay mas-uuliyiinta maamul goboleedka Kaduna, waxaana uu sheegay in ujeedka safar ee madaxweyne Laftagareen uu yahay in la isdhaafsado fikrado kala duwan oo weliba labada maamul ay isdhaafsadaan, maadaama uu sheegay safiirka in waddanka Nigeria uu ku hormaray dhinaca federaalka. Ujeedada madaxweynahan waxa waaye asoo ka jawaaba asoo casumaad ka helay maamulka ama gudoomiyaha gobolka ama maamul goboleedka Kaduna, taasoo daba socoto in ay isdhaafsadaan waayo aragnimo iyo wix allah wixii ay isdheerayaan, maadaama Nigeria ato mid ka hormartay dhinaca federaalka. Madaxweynaha iyo wafdijay waxaan quurgalayaana qaabka Nigeria federaalka in shaqeeya, qaabka dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyan in shaqeeyayaan, qaabka hay-adaha kala duwan ee maamul goboleedka Kaduna in shaqeeya. Marka ujeedada ugu weyn waxa waaye kala warqaadasho. عمر جوح وربعين تسيتي.